السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلة iyo barnaamijyadeena aynu kaga hadli jirnay arrimaha bulshada gaar ahaan caafimaadka. Maanta waxaynu dul istaagaynaa xaalad degdeg ah oo ka jirta deegaanada ay Soomaalidu degto, guud ahaan gaar ahaana magaalooyinka waaweyn. Waxa hadda aad arkaysaa in qayladhaanta sheegaysa in xumad aad u adag oo aan la garanaynin ama aan hore loo aqoonin gaar ahaan dadkeenu ayna garanaynin in ay soo gashay waddanka. Marka aad eegto sida bal wacyigelinta iyo loo wadwadana runtii ayna ahayn mid dadka wacyigelin fiican la siinayo. Waxa aynu kaga hadlaynaa bal maxaa keena sidee baa looga hortagaa haddii la karayo, haddii la daweyn karayana sidee loo daweeyaa, sidee baa loola tacaalaa muddada xanuunka lagu guda jiro. Waxaa laga yaabaa in adiga ama familigaaga ama cid kale oo ku dhow ama inta ay dhegtaada iyo ay maqalkaagu gaadhaba inaad maqashay muddooyinkan u dambeeyay inay xumad jirto. Xumadaasi oo dadka soo ridatay ay dadkeenu yidhaahdaan xumad baa haysa, aan magac kale iyo waxyaalo kale loo haynin, lana cilmiyeynin, wacyigelin weyna aan bulshada la siinin. Haddaba mawduucani 3 shay oo muhiim ah horta awoodda saari doona. Haddii xanuunkaasi hadda u fiirso, haddii xanuunkaasi xumadu u qabto cid familiga ka mid ah oo kadibna uu isku arka 3dan calaamo, inta xataa daawanaysa fiidiyogan haddaa 3dan calaamo qofku ogtahay, ha dhammaysanin fiidiyogan. Waxaa tagtaa hoos u wac ama qofka ha la qaado dhakhtar la geeyo. Kow, hadduu madax xanuun غير caadi ah oo aan normal ahayn oo loo adkeysan karin hadduu ay xumadaasi u soo raacdo. 2, hadduu xunqaaco joogto ah yeesho. iyo 3, hadduu bleeding yeesho sanka dhiig ka sii daayo. 3daas xaalo haddii ay xumada la socoto, fadlan walaalayaal, waa xaalad degdeg ah oo u baahan in qofka la daryeelo. Waxa uu qofkaasi ku jiraa in uu ama dhiig ku furmo, maskaxda kaga furmo, ama inuu qofkaasi si degdeg ah u dhinto. Marka Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baana xanuunka keenay. Dad muslim ah nahay, laakiin wixii cilmi aynu u leenahay waa inaynu ka badbaadinaa ummadda. Taasi waa iga tusaale. Xanuunkani haddaba aynu u daadegno. Xanuunkan maxaa keena? Xanuunkani waxa keena virus. Viruskaasi xanuunkani wuxuu wataa madax xanuun aad u badan, wuxuu wataa xumada oo gaadha 104 Fahrenheit ama 40 degree oo Celsius ah. xumad aad u sarreysa weeye, runtiina qofka khatar gelin karta. Waxaa intaa dheer, qofkaasi markay labada xaaladood ku dhacaan, waxa kale oo laga yaabaa inuu daal aad u fara badan qofka ku dhaco, aad u daalo. Daalkaasi waxa u dheer in ay xubnaha meelaha ay gacmaha ka laabmaan iyo meelaha ay laabatooyinka oo dhan, laabatooyinka jirka ama jointska, waxaan loo yaqaano luqadda qalaad, in ay iyaguna xanuun bilaabaan aad u adag oo qofkaas sabababa in uu Allahumma salli ala Muhammad waxba qabsan kari waayo. Waxa suuragal ah inay 3dan khatarta ah ee aynu sheegnay in ay iyaguna ku dhacaan. 3daasi waxa weeyaan, qofku haddii isku arko madax xanuun joogto ah oo aad iyo aad u adag oo aanu hore u arag weligii, waa inuu si dhaqso ah dhakhtar u tago. 2, hadduu qofkaasi isku arko xunqaaco joogto ah oo xanuunkana uu la socdo ama dengue fever uu la socdo ama ay xumadaasi hayso, waa inuu si dhaqso ah u tago. wax ku jira xaalad degdeg ah. Ama haddii uu dhiig joogto ah ka yimaado sanka ama gororka waxaynu u naqaano qofka, ama dhiig ka yimaado sanka, 3da arrimood ee waaweyn haddii qofka mid ka mid ku dhaco, si dhaqso ah waa inuu dhakhtarka u tago. waa emergency ku jira. xaaladaasi waxaa laga yaabaa inay qofka galaafato noloshiisa ama ay kaga tagto waxa weeyaan dhibaato aan kasoo kaban muddo aad u dheer. Ilaahay nooma keeno balaayadana hay naga hayo. Laakiin haddii aad ogtahay inay cid uun ku dhacday deegaanka ka mid ah, xaaladaasina ay la tacaalayaan in si dhaqso ah dhakhtar loo geeyo, lana dhigo dhakhtarkaasi. Kolley dhakhaatiirta ayaa halkaa idinkala wareegi doona, talooyinka halkaa ku saabsanna idin siin doona. Laakiin in la sugo, muddo dheer la sugaa, aniga waxay la tahay inay tahay khataraha iminka la sheegayo. Dhalinyar badan baa hadda inta lasoo sheegayo xanuunka u dhimatay, ama inkasta oo aan cid caddaysi jirin, laakiin calaamadaha marka lagu sheego qofkaasi uu lahaa intuuna dhiman ka hor, waxaa ku muuqanaysa
inuu xanuunkaasi haye. xanuunkan sidee loola tacaalaa? fayraskani qofka horta waa virus inta badan haddaad maqasho inta badan xanuunkaas dawadiisu de way laalantay, laakiin maxaa la sameeyaa? waa lala tacaalaa. tacaalistu waa maxay? tacaali waxa weeyaan qofka in loo qabto waxa la yidhaha supportive care, in la care gareeyo inta qofka la karayo. qofkani wuxuu xumad baa haysa, waa in xumadda horta laga jabiyo, la siiyo xumad jabiyayaal kuwii ugu dhowaa sida paracetamolka oo kale, waxyaalaha in waa in la siiyo. 2, qofka waa in lagu gargaaro haddii uu hunqaacayay oo kale ama wax lamid ah oo qofkaasi biyo baxay ama jirkiisi biyo ka baxeen, biyaha jirkiisi ka baxay in lagu celiyo rehydration loo sameeyo. marka 2daa qodob horta ugu muhiimsan xagga supportive-ka. waxaa kale oo muhiima in qofkan la eego haddii ay jiraan xanuuno kale oo dhibaatada sii ziyaadin kara, sida qofka hadduu macaan leeyahay oo kale ama uu dhiikar leeyahay oo kale, iyaguna haddii ay jiraan waa in iyagana si fiican loola tacaala. waayo xanuunkaasi haddii uu qabto qofka oo leh xanuunada waaweyn, waxaa laga yaabaa inay dedejiyaan reactionkii qofkaasi jirkiisa ku sameynayay, maadaama meelo badan oo kamid a sida xididadiisa dhiigga iyo wax lamidii ay daciif ahaayeen. ilaahay baa xanuunka keena, ilaahay baana caafimaadka na siiyey. isagaynu ugu mahadnaqanaa wax walba, laakiin waa inaynu dadaalkeedii la nimaadno. ilaahay qadarina wahalkiisoo la dhaafi maayo. aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadayna barnaamijkan yare kooban. haddii ay tahay markii koobaad horta na soo booqato, waxaan rajeynayna inaad nagu soo biirto si aan anaguna bal u aragno bulshadu inay taageero noo muujinayso oo aanu anaguna halkaa soo sameeyan waxyaalaha ummadda u faa'iida. marka 3daa shay waa in qofka laga taageeraa, laakiin qodobkayga ugu muhiimsan halkan iminka episode ama videogan yar duubaya waxa weeyaan in ummadda haddii ay jiraan xanuuno caynkan oo kale ah, horta in wacyigelinta la ziyaadiyo, la wacyigeliyo. 2, in loo sameeyo xarumo calal aqal lagaga warhayo qofka xaafad walba, in qolna ha noqdee bal in loo sameeyo meel yar oo ay dadka lagula tacaalo waxyaalaha emergency-ga ama outbreak-ka dhacaya sidan oo kale ah. waxaan rajeynayaa inuu ilaahay naga dulqaado balaayada noocay doontaba ha noqoto, ama xanuun ama wax kale, inooguna bedelo wanaag iyo caafimaad iyo in aynu ku noolaano cilmi iyo aqoon. aad iyo aad baad mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.